xukuumadda waddanka Suudaan ayaa sheegtay inay go'aanka Itoobiya ka ligeed ku gaadhay inay buuxiso harada biyo-xireenka Niil halis ku yahay nabadgelyada qarankeeda. Wasiirka biyaha iyo waraabka Yaasir Cabaas oo wareysiisiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ugu baaqay Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee isku hayaan arrinka biyo-xireenka. Itoobiya ayaa bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo-xireenka, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen inay arrintaasi ku dhaqaaqin. Ilaa saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaadhaan arrintaasi, sida ay biyo-xireenka Itoobiya u maareyn karto dadka Suudaan. Cabaas ayaa ka digay in Itoobiya ay tallaabada ku dhaaqdo ay bilowday bisha Julaay ee soo socota. Arrintaasi waxay halis gelin doontaa nolosha kala badh dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameynta badan ay ku yeelan doonto wax soo saarka beeraha iyo koraanka, ayuu yidhi. Suudaan iyo Masar ayaa wadahadalla'aan midhadhalin oo socday 10 sano la wadaagay Itoobiya iyo Masar kadib markay bilowday dhismahaasi biyo xireenka sanadkii 2012-kii. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa geystay sheegtay inay gaadhay yool sanadeedka koowaad ee buuxinta harada biyo xireenka, sidoo kalena waxay go'aansatay inay buuxinayso haradaasi haddii ay heshiis saddex dhinac arrintaasi ka gaadhaan iyo haddii kaleba. Wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo buuxdheenkaasi haddii aan la gaarin heshiis Itoobiya ku waajibinaya in laga helo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo-xireenkeed. Bishii hore saddex hadal ayaa wayeeshay wadahadlo ay goobta ka ahaayeen wakiilo ka socda Midowga Afrika Yurub, hase ahaatee lagu kala kacay iyadoo aan waxba la isla meel dhigin. Toddobaadii u dambeeyay waxaa xiisadii gashay xiriirka Addis Ababa iyo Khartoum, arrintaasi oo ka dhalatay khilaafka ka taagan xadka labada dal. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa sheegtay in biyo-xireenkeedu muhiim weyn yahay, sababtuna tahay baahida koronto ay qabaan dadkeeda tiradiisu kor u dhaaftay 100 milyan. Hase yeeshee Masar iyo Suudaan ayaa ku walaacsan inay biyo-xireenkaasi yaraan doonaan biyaha dalkooda gaadha. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan.